xogti ballaadhan oo ka kooban sirada wasaaradda caafimaadka maaliyadda iyo wasiirka biyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi dheere ayaa kormeer shaqo oo urkuurgelida ku kala bixiyey goobaha ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee magaalada burco xarunta maamulka gobolka tagdheer sidoo kalena waxay kulan la qaateen odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka tagdheer kormeerka shaqo ee waftigani ku yimaadeen magaalada burco ayaa waxaa si wada jira uga hadlay wadasaabka gobolka tagdheer wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka waxaana ka mid ah kooban wasaaradda geliyada waxbarashada caafimaadka biyaha horumarka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dr xasan ismaaciil yuusuf hor aanu keenay cusbitaalka inaanu eegno qalabkii laga shaqaysiiyeyn kale in ummadda qalabkii loogu talagay in loogu adeego inuu shaqaynayeyn kale maalintii hore balaa qaarkiin waa joogteen ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo guryo la dhigin in lagu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo sidaa arkaysa waxaanu soo maray qalabkii qaar ka mid ah ku igu muhiimsanaa waanu kusoo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha waxaa kaloo jirta qaybtan maaha qaybo badan oo kale oo dadka lagu eego oo yeelan qalabkii qaar qaar waxay yeelan qolka wax lagu qalo oo iminkada qaliin baa laga soo baxay oo isaga qalabkii la isticmaalayo waxaa ilaahay mahadiya in ballankii cusbitaalku qaaday uu ka soo baxay ballankii annagu aanu ummadda u qaadnay dowladda uu ka madax yahay muuse biix cabdi qalabkii aanu keenay in sidii loogu talagay loogu shaqaynayo waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalku inay hagaagto cusbitaalku waa meel dadka bukaanka yimaadaan dadka liita loogu adeego meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qayb daweyn aanu ku nimi guud ahaan gobolka togdheer iyo daadmareer waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda oo afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaad ba ay tahay inuu ka eego waana afar arrimood oo isku xidhan haddaan nabadi jirin ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay idinkuna nashada inshaalla bidmillaahi kariim sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuudkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa wasiirkii waxbarashada iman doona heshiis ayuu la galay annagana miisaaniyadda intii nagaga aadina waa bixinay iminkana beerihii xaaxi oo annagii siidhkii ku soo shubnay inshaalla bidmillaahi kariim beerna waan ku shubi doonaa biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegaayo iyo guud ahaan somalilandba waxa ballanino ah inaan horumarka ka wada shaqayno wadajirka ka wada shaqayno isukeenka dadka ka wada shaqayno wanaagiyo samaha hormood ka noqono wasiiradu waxay xaq u leeyihiin ciddee u arkaan inay xadabkudu ku jirto inay canaantaan canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan annaga hadaladoodii sidatan maxamed cabdi badacas 24 tv magaalada burco.